كحنو بدا عستو 24 تي في قدومي يهدك مدى قريالي قبل كتوكدر انجينير عبد الرحمن سعيد عود وما تسيقار اولاها دي تلفشن كبدا عاسيسو وكسو قن مقالة دارقيسي عاسي مدى سومالي لان هيا واحو وقورين كهالي حالة دقود يهدك مدى سي وقت قن كسو قن تهي اد بنو تجيني وصلامة يا ايدين كيو بحد ورباحين تبا ان ارتو دك مدى قريالي ودك مو حكمة قبل كتوكدر حارونتا دك مدى قريالي وحيوترتا حارونتا دك مدى برعو شنو يتتواتا كيلومتر دي غانهان انت انا حكونا و استديو 18 تولو iyo magaalada gudaheeda degmada gudaheeda 19 ka en waxa jira tulooyin kale oo noo dhowaa saddex arrimaha amniga iyo waxyaabaha en dig gargaarka degdegga caafimaadka dad noqoto booliska dad noqoto waxyaabaha xaruntayda aanu ka maamulno laakiin naga baxsan en marka deegaan han studio 18 tulo ayaanu si toos ah u simada xaaladda guud ee degmada nabad qaban ku ogahay een kulli waqtigan xaaladda dalka guud isla wada socda meel dhibaato ka jirta ma jirto marka xaaladda guud ee dalka ayin baan ognahay wax la qabna hadaan ka basi wanaagsanayn injineer Cabdiraxmaan Saciid Cawad gudoomiyaha degmada Qoryaale ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hawlgal ay dhawaan ka sameeyeen gudaha magaalada Qoryaale kaas oo lagu hubinayo tayada cuntada iyo sidoo kale cabitaanada ee lagu iibiyo magaalada ama soo gala intaasii way jirtay een bishii horaanteedii bishii labaad dabayaaqadeedii iyo tan horaanteedii intaba waanu ku shaqeynay een waxyaabaha ugu badan ee aanu ka shaqeynay waxa haydartu marka la helo bisho een cunto caafimaad qabta waxa la helaa bisho caafimaad qabta hadii cuntadii aanu isticmaalaynay aanay caafimaad qabin bisho caafimaad qabana helimayno waayo waxyaabo badan baa imka xanuun cusub baa wadanka ka dilaacay adduunka ka jira maalin walba waxba la leeyahay soo transfer gareeya cuntooyin ka dhacay laftarkoodu cudurrada qayb ka yihiin marka si guud haday noqoto dawooyinka asbitaan la isticmaalayo haday noqoto cabitaanada la cabayo haday noqoto cuntooyinka raashinka ah ee qut daruuriga wax walba een shaqala temporary baan u qornay ciidamada booliska aan la shaqeyn hawlgelinay si guud ba magaalada gudaheeda loo wada baarag een aad iyo aadna horta ganacsadu waa aad nolosha shaqaysay aan aad iyo aad ugu amaanayo markastana ku amaano sida wanaagsan ee hagaarlaanta ay nolosha shaqayso wixii ku noqoto haday noqoto xagga cashuuraha haday noqoto xagga bilicda haday noqoto sistemka guud wixyaabihii looga baahdo iyaguna aad iyo aad runtii nolosha shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya laakiin barnaamijkaasi barnaamij guuleystay ayuu noqday mana noqon doono barnaamij halka ku ekaade sanad kasta haddii la ka dhigo waxaan qorsheynaynaa inaanu sanad walba halka ka sii wadno oo anagu la kaashayna hay'adan dawliga ah quality control ka ama hay'adda dhowrista tayada anagu la kaashan doona inaan halka ka sii wadno oo sii balaadhno ayaan insha Allah rajaynaynaa gudoomiye waxaad ka mid tahay gudoomiyashii ugu daada yaraa ama gudoomiye ugu daada yaraa walaan karaayo degmada Qoryaale soo mara dhawaanna waa lagu magacaabay bal muddadii aad joogtay maxaa ku qabsomay maxaase ku qorsheysan waxay laygu raahdaa marka dadkan soo raaseeyno war gudoomiyihii ugu daada yaraa ee dalka soo maraba degmada qaataa ma dalka ba soo maraba ka mid taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo kulli waxyaabo badan baa noo qabsomay haddii noqoto systemka guud marka hore waa in deewarto system guud oo shaqeyn kara la hirgeliyo marka systemka guud ee la hirgeliyo la shaqeyn kara la hirgeliyo ayaa la hirgelin kara system guud oo dadkii iyo shaqadii iyo bulshadii iyo systemkii maamul daadashinta ay blaamayso waayo xafiiskaaga hadii ay wax ka xun yihiin bulshadii waxa ma gaarsiin kartid marka xafiiskaaga hagaajisid hawshi xafiis ahaan maamul ahaan daadajisan intii maamulka isla shaqayn qaadan ayay ku hor bulshadii gaarisa marka intii waxaanu qabanay kormeer badan baan sameeynay deegaamada dhan baan soo marnay statement-ka tuulada degmada xukunto qaar badan mashruuc baan ka hirgelinay dhanka kale gudoomiyaha degmada Qoryaale injineer Cabdiraxmaan Saciid Cawad ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada biyaha iyo waxbarashada ee degmada Qoryaale waxaanu sheegay in degmadu waqti xaadirkan ay horumar weyn ka sameysay dhanka waxbarashada isagoo xusay in hadda dib ay u fureen iskuulo badan oo markii hore xidhnaa oo ay ka mid ka yihiin iskuulada tuulooyinka ina dhakool warta biile iyo sidoo kale Kalqoran oo dhammaantood ba hoos yimaada degmada Qoryaale xagga biyaha waa hubaal biyo waa la haya biyo dadkii imika ay biyo laan waqti aynu ka cabanno ma joogno laakiin kulli biyo yaraada way jirtaa oo riig baa la qoday riiga technical ahaan bay wax ku xumaadeen laakiin systemka guud ee imika uu shaqeeya waa system deployment oo aan horumarinayo sidii hore aan ka duugnay imika insha Allah bilahan soo socda intaan bisha lixaad la gaarin waxaan ku tala jirnaa inaanu biyaha magaalada gaarsiino haba yaraada haday doonaane laakiin wuxuu la gaarsiyo waye biyaraantu degmada qowta kama jirtay caasimadda Hargeysa
وإنك ورك هذا هينا بيلا أنت مال بوي كشرته مركز إن ده أنت إنه هلي إنه ده هر مرك جود هذا الكو إسلق كان قاعدة يو إنه إنه والوحي إن أي مرة بتلعب إنه قاعد يكرنه وهذا عم يسوي كسرين بلا قرار أي نو كده قاعد شنو سيستم جود أو قرح بدن بان ودنا هذي على كده قا إما كحياة بهنا نوتشو قوم قال هذا قريب كتاي بيهو إن هذا نقطة قريب إن تمرت قريب كتاي جديد كي هذا قريب كان نقطة وحياة بدن نمشي عنا عصب نوتشو قام قال هذا إن شاء الله هذي على كده قا مركن كوجوليس إنه وح بدن وان رقاش إنتو إنه إن بدننا وال وحقبض والله فيلي إن شاء الله إسكولو إن حدنا هذا نقطة كده كول هذا نقطة ك كالقرون هذا نقطة كبيرة بيلي سد على سكول حدنا كي جدا بيشاري تمان كي بشر أيام فرني أنت كلا وان ف وفرن حق وحبر شدة دقمة جودة هذا وحبر شدة آدي هذا نقطة هاي وحكي لا إن سكول كي سكت رجع هاي بوردين كا وأرتيب بدن كاف لحدي أرتيب جود وجو بدن هاي سكول الشيب كسنة كي جدا بيسنة كي كهرية بع إن أي كتران وحكي كتران ما حد كي قرآن كها أو معلمين بدن صار صار أو قرآن كت برا ويو نبي عيسى السلام إلهي بوحي نشا قرن قفك ugu khayr ka badan dadka uu yahay qofka quraanka barta siina bara marka een macallimiin badan baa ka soo baxday oo degmada Burco gudeeda ka wax ka dhiga qaar jaamacadda dibadda qabtay qaar tuulooyinka dib wax ugu noqday dib wax uga dhiga intaba oo ka soo baxan maxadka islaamiga waxa yaala waxbarashada macaamada quraanka oo ilaa 7 macaamadooda dugsiga hoose dhexe dugsiga sare intaba way ka jireen waxbarashadu waa degmooyinka aan oran karno buur ma leeyahay imka waa wixii waxbarasho Soomaaliland أنا أقول يا لهم خوحنا قياس كنابين تهوي وحبر شذا قبل هذا بري. وعلمي محمد عمر المرانج وركة تلفيشن كبدعس هرجس.